السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته كلنتي وعن دتك النضاونة ومركز سوى الدكتان دلكين با كسو دوادة وراركا انو دلهم قد بدأ ابوه وينو وحا كمدا محي دولة الصومالية وقاء مسنته ولي وراركي كدعا يحرمتها قبل كبنادر وسيرك عرمه دبدا الصومالية وسؤال أدق لقوه دي قرح اللبوء دي قدر ادوان كدعا مغلالة بوساسو محوسو قدشو وابسوالها اللوه دي ارجي قارك قرمود مدبوقة بسن صومالية ونيجي بي صومالان كدي مركي ومانتا تيغ مغلالة هرقيسة أفر حبنوط أو أولا لين يا حلك وكدعا وعين البدوميات قبل كبنادر عبد الرحمن يريسو وركا دبدنا واحد وياهم سعود عربي أو دبده جتاي محكمة دين تواجد سوى النبي قام دلكاسي وحتى ربنا يكون بيجن تاسيدي لبطنك بشه جولاي سنة لبده كن إيو سجال إيو طبنك كسر وياه قطب راس أو دميسترن أو ففحسن أن كبلا مو مجلد مقدسه عاصمة الصومالية دولة الصومالية يا ولك أمسن إن أي كهذا شو وركي كدا أي حرمت مملكة قبل كبنادر إسلام أركان وحى أي دولة بفهم رسمها كبحلا هاي سد وركازو إبعي إن كستو وصعدو باريس أي إذا مدى أمان كجارهان كو بليز كمجلة مقدسه يكو الصومالية أي وران هذا هو ربحين كسب سن سد وحبا عن يو سد دولة فدرال كصومالية وقع أمسن تهاي أي واحد يارسي وربحينتا كل مية أكل قشم قلده مقدسه نرد هذا وربحينتا. دجال ما شاء الله شباب وحوار قرح له هذا يكسد يكو قاعدين حرمت الدولة هوسية قبل كبنادر أفر لبعتن كبشان وعن هالكاس يكون انتي مسؤولين بدن يشغالة كتر سن حرمت قبل ك. دتك وحوار كاس يكون انتي وحي جاري أن تبنقف وحنا كده وعمل دتك بدن تبنك له وكم يديها قدوميها قبل كبنادر أنا دوق مجالده مقدسه إنجنير عبد الرحمن عمر عثمان يريسو. وريه أداء أمانك مشاع النوع ويرك وحان صوبح يا ورر شيقيا إنو ها وير اسمي دامينا وي فلسو قف دمرا حالك ورر عن بدنين شيقيا إنو ها قرح قوفت لغو دياري إن حرونتو قبالك أهميل آد لو إلا اليو أي قلان الشباب وحي مرغاتيك النغطيها بعسنان تأمني أدالك يو قرش الله أنت الدولد سيدو كلا أرنتان وحي طوش كو إفي سئينا لغو كالسونان كرين أمنيك حفيسي دا دولد ما دام ويركان كودا وعمي قدوميها قبالك أو كتي صنحبنا وغوصر رأيه هوغانك الدالك سيدو كلا نو كبد بعدي وكيلك غارك آه إقرامد ميدوبي جيمي سوان دور سؤال أيا كرد شقرحي كرد عي حرونت الدولد هوسي كوا سو كلا قرح دا عي موحا أوو ها اسمي دامين ميسا وح قوبت لغو دياري سيدي وحيابها قرحا أما قوفي سو ميدامي كو غلا حرونت الدولد هوسي يا ويا قفك الشباب وسهل إني جلنا أقل كدولة هوس أو كم إذا ملاءات كله إلى اليوم مية سنة أرنتن عدين وهاين إن الشباب منصر كلهن حفيسة الدولة دولة جوابت الله بهنا مكب حسوار كان دولة الصومالية مية كجو أنت إن الحساب تنتهي أداء أمنية هدي كجو أنت محل الحساب تم وين مسؤولين تأمنك يحرون تلوير رأي كوبا كرأي كسر ريا عبد الله النور حاشي أو كم إذا سراكيشي رئيس ردونك قرنك ayaan weydiiyey dhaawaca ee dawladda iyo qaranka ku tahay weerarkan ee al-shabaab ay ku galeen xarunta dawladda hoose isla markaana ay ku dileen masuuliyiin badan xarunta gobolka Banaadir oo sida la sheegay ay aad u adag tahay in la galo sababta ay ku dhacday in uu qaraxaasi xafiiskii iyo kursiga gudoomiyaha iyo gudoomiyasha uu gaaro waxa weeye waxa la yiraahdo waa wajiga qiimaha wajiga waaye oo ah qofkan hala siidaayo ama qofkan qof uu la socdaa amniguna waxaaba ka xaraana in wajiga qofka iyo garaadihiisa iyo magaciisa ay qiimo ku dhaxyaashaan way amnigu waa inuu ku shaqeeyaa qodob xadiid ah oo aan xidla ka talaabsan karin oo hadda maqan xiliban Cabdirsaaq Maxamed Axmed Jindi oo ka tirsan xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya ayaa qaba in dawladda federaalka ah ee Soomaaliya aysan raali ka ahayn in lala xisaabtamo masuuliyiinta amniga isla markaana dhowr jeer ay isurtaa ku sameysay in la weydiiyo su'aalo ku saabsan habacsanaanta amni ee dalka ka jirta mushkiladda taagan ee shakiga imaanayaba waxa weeye masuuliyiinta qaar kamid ah ama xilkan wax ku leeyihiin baad sidaa iyo shaqada noocaan ah hadii khalad maaliyadeed la soo sheego madaxdii saraa hor istaagayso oo aanan ogoleyn hadii amni dhibaatadan oo kalenta ay dhacdo bedel ma dadkii meesha si u taagnaa on spot ama isla markaasba baaritaan lagu sameeyo yaani wax un ifsaala oo bixilaha way cadahay in la dabaray hadaan ila hadda waxba loo soo qabanino al-shabaab waxay marin habaabin ku wadaan hay'adaha amaanka waxayna soo saarayaan warbixino isdaba joog ah oo ku saabsan weerarkan warbixinada al-shabaab ee qarax waan islaheyn waxay u muuqataa in lagu jahwareerinayo hay'adaha amniga ee baaritaanka wada waxayna ku dadaalayaan al-shabaab in aan la helin xogta qaraxa si aan loo ogaanin cid u fudeyso inay galaan xarunta gobolka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Xeer wali kama uusan hadlin weerarkan xitaa kama tacsiin halka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wax ka badan 24 saac kadib
oo isugu yeeri hay'adaha amaanka mana qaadan in go'aan lagu qanco. Abdullah Nuur Haashi ayaa qaba in madaxda dawladda Soomaaliya aysan ilaa hadda muujinin dareenkooda ku saabsanaa weerarkan ay dad badan oo mas'uuliyiin oo haldoor ka ah gudaha dalka ay ku dhinteen. Fududayntii ay fududaysteen mas'uuliyadda ka saaran xagga amniga ay fududaysteen ayaa waxay bixisay jawaab iskeeda oo ah mar haddii gobolkii la galay madaxtooyada ku xigta xafiiska prime ministerka ku xiga. Hadda waa la soo dhaafay qofaa meelaha lagu dilay, qofaa gurigiisa lagu dilay oo individual. Hadda waxaa la marayaa test waay xarumihii ugu dambeeya waay oo ugu security-ga badnaa oo ugu qarashka badnaa oo ugu qalabka badnaa oo lays lahaa waa meelaha amniga ah ayaa hadda testigii maraya. Dad badan ayaa qaba in Al-Shabaab ay u fududahay in ay weeraro kale ay ka geystaan xarumaha muhiimka ah ee dowladda, waxaana muuqataa bacsanaan weyn oo dhanka ammaanka ah. Jeneraal Maxamed Nuur Galaal ayaa amni darada dalka ka jirta iyo guuldarrooyinka ku yimid in Al-Shabaab dalka laga saaro waqtigii loo qorsheeyay wuxuu ku micneeyay labadan qodob. Waade waxaan isleeyahay maaragtay dabakaro oo dhamma ah xalaawayaala in la iska qabsado ugu yara wax kaloo waana iyo ma jirto warkaas lagu dayabaayo. Marka dee waxaan kala garan lahaa in dadkii arrintaas ka shaqayn lahaa inayan jirin iyo qaabkii looga shaqayn lahaa inayan jirin. Haddii dadkii jira laakiin qaabkii maqan yahay waxaa faa'iida male. Haddii qaabkii jira dadkiina uusan jirin furin lahaa ayana faa'iid male, waa khasaare kale. Haddii labadiiba maqan yihiinna waa wareer iyo waali, waa kasii daran, waa ka daro dibi dhal. Weerarkan ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ku qaadeen aqalka dowladda hoose waxa uu dharbaaxsho kulul ku yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo labadii sano ee lasoo dhaafay hoggaankiisa ku guuldareystay inay Al-Shabaab ka adkaadaan sidii uu ballan qaaday ka hor iyo kadib doorashadiisa. Qubarada amniga ayaa qaba in madaxweynaha Soomaaliya halkii laga sugayay inuu Al-Shabaab dalka kaga saaro waqti kooban hadda uu maari la'yahay sugidda ammaanka dhowr xafiis oo ay dowladda ku leedahay xaafado kooban oo ka tirsan gobolka Banaadir. Shabakada wararka ee Warqatiib ayaa naga daawanaysan. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa su'aalo adag lagu weydiiyay qaraxii lagu eedeeyay dowladda Qatar ee ka dhacay magaalada Boosaaso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa su'aalahan waxa lagu weydiiyay xarunta fil Hargeysa ee gudoonka baarlamaanka Soomaaliya uu ku shaqeeyo, waxaana su'aalahaasi weydiiyay gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya gaar ahaan golaha shacabka. Gudiga ayaa waxa ay dhowr su'aalood oo kulkulul ay xubnihiisu u weydiiyeen wasiirka arrimaha dibadda Ambassador Axmed Ciise Cawad, waxaana su'aalahaas ugu muhiimsana kuwa ku saabsan ee qaraxii lagu eedeeyay dowladda Qatar inay ku lug lahayd ee Boosaaso ka dhacay. Gudoomiyaha gudiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Cabdiqaadir Cusuble oo su'aalaha kadib iyo kulankaas saxaafadda la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wasiirku uu su'aalihii la weydiiyey inta badan ka jawaabay, balse ay weli baarlamaanka turun badan ugu jirto wixii ka dhacay Boosaaso bishii May ee lasoo dhaafay, waxaana uu sheegay inay weli tuhmayaan in Qatar ay ku lug lahayd weerarkaas oo ay u baahan tahay arrintu baaritaan mug leh in la sameeyo. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. معانتا عن هل كان حالوتا وراه شعبك في سدي سبيل الله رقيسة عن كل قليا لني وزيرك أرمه دي بدأ الدولة دا أما حكومة فدرالة الصومالية نواه هل وانا كتر سنة مكا قد قاري ما هدي بدأ حارونت الفرد في عن وصراحة واسبريسة والحساب تما يوها ووزير كوحي عوفر بضان عن كور سنة قصاب سن شقاد وزارة حولها وزارة يحولها قصاب سن دبل مسجد صومالي قاري ما هدي بدأ. طبعا هلك كومس وكوبي كروحي عبي عن وزير كور سنة waxyaabaha ugu horreeya waxay ahaayeen maaragtay arrimihii ka dhacay qaraxii 18-kii May ee magaalada Boosaaso oo ay ku dhinteen dad Soomaali ah oo maalmo dhaweedba idaacadaha ay isla dhinacmareen ama uu soo taabacay wargeyska New York in dad diblomaasi dowladda Qatar diblomaasiinteeda iyo ganacsatateeda inay arrimo noocaas ku warramayeen. arrintaas oo gudiga horey oo warqad ugu qoray wasiirka arrimaha dibadda uu ka warskacoodsaday in warbixin laga siiyo
islamarkaasi dowladda Soomaaliya ay baaritaan ku soo biso markii wargeyska New York Times ay ka soo baxday dalka Mareykanka oo markaasi soo baahiyay oo wargeysku dabalka ka qaaday codsira oo ay ku sheekaysanayeen danjiraha dowladda qadar u fadhiya Soomaaliya iyo ganacsada aad ugu dhow Ameerika wadanka qadar labadan mas'uul ayaa waxay ka sheekaysanayeen qarax ka dhacay magaalada Boosaaso waxana ninka ganacsadaha oo u dhow Ameerika qadar uu qiraya in qadar ay wax ku ogeyd qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo dilal halka laga geystay arintaas waxay abuurtay xiisad siyaasadeed oo gobolka ah dadka qaar waxa ay ku eedeynayaan in arintan ay ku lug leedahay ama ay ku leeyihiin dowladaha Saudi Arabia iyo Imaaraadka oo ay siyaasad ahaan aad isaga soo horjeedaan dowladda Qatar dhinaca iyo Hargeysa hadii aynu aadno markan daawadayaal ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Wam ayaa maanta niyadda ka jabiyay maamulka Soomaaliland kadib markii uu socdaal rasmi ah halka ku tagay gaar ahaan magaalada Hargeysa maanta James Wam ayaa waxa uu la kulmay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Bihi Cabdi isagoo oo kadib saxaafadda la hadlay kulankooda ayaa waxa la sheegay in arrimo waaweyn oo muhiim ah lagu soo qaaday waxyaabaha ugu muhiimsan ee kulanka Muuse Bihi iyo James Wam kaal ay markaas yeesheen ay uga hadleen waxa ka mid ahaa arrinta doorashooyinka baarlamaanka Soomaaliland gargaarka ay qaramada midoobay ay siiso maamulka Soomaaliland iyo arrimo badan oo xaaladaha bulshada iyo siyaasada ku xindaaban socodka uu ku tagay danjire James Wam ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay muujinaysaa sida Soomaaliland culayska lagu saarayo gaar ahaan dowladda Muuse Bihi Cabdi in ay doorashooyin qabato intaasi iyadoo ay jirto daawadayaal ayaa waxa saxaafadda si wada jir ah u la hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland iyo danjiraha qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya James Wam waxana danjiruhu shirk saxaafadeedkii uu markaasii ku soo qaaday hadal Soomaaliland iyo jabiyay ka gadaal markii uu Soomaaliland ku tilmaamay maamul eregaas oo ahaa erey aan inta badan looga baran in safiirada iyo dadka diblomaasiyiinta ah ay adeegsadaan oo ay ku ekaan jireen Soomaaliland oo kaliya taas waxa ay dad badan ay ku abuurtay gaar ahaan dadka siyaasadda falqeeya in ay tilmaamayaan in arrinkaas ay niyad jabinayso dadaalladii Soomaaliland ay waday ee ictiraafka ay ku raadinaysay qaybaha dambe ee wararkeena oo aad ka daawanaysaan shabakada wararka ee warqad tube ayaan isla soo gaarnay afar xubnood oo si weyn looga yaqaan magaalada Muqdisho iyo siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa lagu waramayaa inay u ololeynayaan in ay hantaan kursiga uu ka dhaawacan yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho Cabdiraxmaan Yariso Cabdiraxmaan Yariso iyo xubno kale oo ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa waxay ku dhaawacmeen qarax ismidaamina oo ka dhacay xarunta gobolka Banaadir toddobaadkii la soo dhaafay haddaba xubnahaas ayaa waxa la sheegayaa in ay saameyn badan ku leeyihiin dowladda federaalka uu hogaamiyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ra'iisul wasaare Xasan Cali Qeyrana uu markaasi ra'iisul wasaaraha ka yahay dadka aadka lagu tuhmayo inay kursigaas raadinayaan ayaa waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow kaas oo la sheegayo in da'ahba in uu markaasi olole ugu jiray inuu helo kursiga mayornimada magaalada Muqdisho oo ka mid ah kuraasta ugu muhiimsan ee dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale Umar Qaanso oo gudoomiye ka soo noqday degmada Wadajir markaasi kana mid ah siyaasiyiinta gobolka Banaadir ka soo jeeda ayaa isaguna wax la sheegayaa inuu olole ballaaran ugu jiro kursigan Umar Qaanso ayaa waxa ka soo mid ah haba la leeyahay dadkii u ololeyn jiray madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxana uu ka mid ahaa kooxdii ololaha ee madaxweyne Farmaajo sidoo kale Abu Kaati Dhagey oo ah la taliyaha sharciga ee madaxweyne Farmaajo ayaa isaguna waxa la sheegayaa in uu kursiga gudoomiyenimada gobolka Banaadir ahna meeyarka Muqdisho uu raadinayo dadka inta badan waxa ay fiirinayaan in xaaladda caafimaad ee gudoomiyihiisu aysan sahlanin isla markaana aysan waqti fudud qaadan karin in uu dib u soo laabto oo kursigiisa dib ugu soo laabto akhbaraadka caalamkana daawadayaal hadii aynu fiirino Saudi Arabia ayaa dib u dhigtay maxkamadeynta wadaad si weyn looga yaqaano wadanka Saudi Arabia wadaadkan oo sidoo kale ah aqoonyahan si weyn dalka Saudi Arabia looga yaqaano oo lagu magacaabo Salman Al-Awdah ayaa dib loo dhigay maxkamadeyntiisa tan iyo bisha December waxna ninkan lagu eedeynayaa in uu markaasi ku lug lahaa talaabooyin iyo falal argagixiso sida ay dowladda boqortooyada Saudi Arabia ku eedeynayso Al-Awdah ayaa waxa uu wajihi doonaa dil toogasho hadii maxkamadda la horgeeyo waxana la geynayaa maxkamadda dambiyada dagaalka ee wadankaasi boqortooyada Saudi Arabia Saudi Arabia ayaa waxa ay olole xoogan ku haysa wadaadada wadankaasi dowladda ama boqortooyada ka aragti duwan kuwaas oo ay xabsiyo ku gurtay deetana ay doonayso
إن أي دلدشو داو ديال انتاسي ينكسو ببدبيننا وراركي أينو إذن هني تانيو كلانتا دي ندن به نبت جليو.